guryaha oo la qurxiyo nalal cunto calamo iyo shumacyo ayaa lagu xusaa sanad kasta mawliidka meelo badan oo ka mid ah caalamka islaamka xuska mawliidka waxa uu si weyn salka ugu hayaa caadooyin ah in uu yahay munaasabad farxadeed balse su-aasha sanad kasta taagan ayaa ah waxa ay ka yihaahdeen madaahibta diinta islaamka ee ah mawliidku ma banaan yahay mise ma bannaana sida arrimo badan oo diinta la xiriira culimada iskuma raacin hal dhinac xitaa maalinta saxda ah ee dhalashada nabigeenna muxamed nabadgelyo ee naxariis korkiisa aatee sida loogu dabaaldegayo sunniyiinta iyo shiicada isku midkama aha inta badan la yskuma khilaafsana in mawliidku yahay bisha rabiicul awal taariikhda islaamka balse sunnida waxay xuska dhigtaan laba-iyo tobanka bisha rabiicul awel halka shiicaduna ay dhigtaan todobaiyo tobanka isla bishan rabiicul awal labadaasi maalin oo ay ku kala duwan yihiin waxay bilaabmatay markii ruala khumeyni uu sameeyay baaqii ahaa toddobaadka midnimada islaamka si la isugu soo dhaweeyo suniyiinta iyo shiicada sida siirada ku xusan nabigeena maxamed nabadgelii naxariis korkiisa haatee wuxuu dhashay sanadkii maroodiga oo taariikh ahaan miilaadiga la sheego inay ku beegnayd ama u dhexaysay sanadkii shan boqol iyo todobaatankii ilaa shan boqol toddobaatan iyo kowdii sanadkaasi waxaa magaca loogu bixiyey waa xilligii uu maka weerarka ku qaaday boqorkii yemen ee lagu magacaabi jiray abra wuxuu ujeedkiisu ahaa in uu burburiyo kacbada wuxuuna adeegsaday maroodiyaal sida uu allah ku sheegay suuratul fiil tafaasiisha taariikhda goorta uu dhashay nabigeenna moxamed nabadgeliyanxariis korkiisa ah aatehe way kala duwan tahay balse waxaa aada loo hubaa in uu dhashay maalin isniina sababtoo ah waxaa la weydiiyey nabiga sababta uu isniinta u soomo wuxuuna ku jawaabay waa maalintii aan dhashay culimadu waxay sheegaan in xuska mawriidka uusan ahayn wax la samayn jiray bilowgii islaamka mana jirin ilaa iyo la gaaro qarnigii afraad ee hijiriyada dabaaldegga xuska mawliidka waxaa la sheegaa in uu salka ku hayo dowladdii faatimiyiinta ee ka talin jirtay masar taasi oo la sheegay in sanadkii aaodanyosagaakii ay bilowday xaflado xilligaa wixii ka dambeeyey xuska mawliidka marna waa la weyneyn jiray marna wuu sii lumi jiray sida la sheego waxayna taasi ku xirnay dowladihii ku kala duwanaa ama ku kala dambeeyay xilligaasi markii dambe waxaa sii xoojiyay suufiyada xilligaasi waxaa jirtay xukunkii maxamed cali baasha culamada salafiyiinta ee uu horkacayo cabdilcaziis binubaas waxay qabaan in dabaaldega nabigeenna maxamed nabadgelina xariis korkiisa haatee uusan ka mid ahayn diinta islaamka wuxuu sheegay in shareecada islaamka aysan meelna ku sheegin wax ogolaanaya in loo dabaaldego mawliidka sababtoo ah nabigeenna iyo khilaafooyinkii ka dambeeyay uma dabaaldegaynin sidaas darteed waa wax lagu soo daray oo bidcaah ayuu yiri wuxuu sheegay muslimiinta uu alla faray xuska laba munaasabadood oo keliya kuwaasi oo kale ah ciidul fidri iyo ciidul adxa kuwaasi oo si weyn ay ugu dabaaldegaan muslimiinta oo dhan meel kastoo ay dunida ka joogaan dhinaca kale culimada al ashar waxay ka istaageen dhanka fiican dhowr fatwo oo ay soo saareen si cad ugama hadal dhalashada nabigeenna moxamed nabadgelyin xariis korkiisa a haatee balse mid ka mid ah qoraaladaasi ay ku sheegeen ayey ahayd jacayl iyo weyneyn nabigeenna loo muujinayo oo kaliya inta badan waxaa loo arkayey fikirkaasi inaysan jirin wax waajib ka dhigaya ama diidaya in la dhigo xuska mawliidka culimada qaar waxay ku tilmaamaan in ay tahay wax wanaagsan dor xassan al bisri oo ah cilmi baare ka tirsan jaamacadda axqaaf ayaa isagoo ku sugan dalka yeman waxa uu warbaahinta b b c da uga waramay sababta ay munaasabadan ku leedahay dunida muslimiinta sida ay sax ku tahay iyo sida ay muhiimka ugu tahay dadka muslimiinta goob kastaay joogaan waxay muhiim ugu tahay waa waktigii uu soo baxay rasuulkoodii oo ah nabigii ay rumaysnaayeen waa nimco alle looga mahadnaqo midda ugu weyn oo mudan إن لحصو وحانا أرين تاسي كينا يه جعيل مسلمين تاها نبي جينا أمو جينا يان يعني جلال الدين عبد الرحمن السيودي كون أفر بغلا فرطان يشانتي إلا كون شان بغلا يشانتي وحو آمن سن يهي إن موليد كو يهي وحو أو عدي سمايسة أي أجر كوه ليسو شي وحي أو أركان حسك كا موليد كا وح لقو وينين يو جعايل كا إيا شرف كا لوها يو نبيغان محمد نبدجري نحريس كوركي سها تاسيدا در تيد وحبا كومسو دريسو دينتا marka laga soo tago mawliidka iyo waxa uu salka ku hayo haddana waxa la isku raacay in saamin weyn ay ku leedahay guud ahaan dunidaislaamkamacmil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibada lagaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega idah baadigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shubo hadaba macmil booqo xarumaha somter ama dahabshiid si aad u hesho samikaalka somter oo ay kula soctogp